شركه دهبشيل جروب هي سي وين او قيب قاتاي عروضي تمناد ايه غنعسيغا سومالي لا نوساكا مغالدا هرغيسو لغا دافري شركه دهبشيل جروب او قيبيال كلا دوون لا ايا قيمه ديمس بلاران او سميساي برشدا انتي اي سوتي عروضو قار كميدا مسؤولين تا شركه دهبشيل جروب كامباني هي اد او مهندقي معاميش هلكني كسو قيب غليسي اي اوغا توكاميستان شركة دهبشيل جروب ويدو دياريسي اديه كستا هواي شركة دو بحيسو اوساكا يودير تاي قيمة ديمس بلاران مسورين تا شركة ده ايا اوغو باقي معاميشين اي كسو قيب غلان انتا اي عروة قنعسيات كسو عطا اسلامر كان اي سو بوغدان شركة دهبشيل جروب كامباني وحن هلكن اوغاهم بلين ايا معاميش شركة دي سمتل اي هلكن اوغلا سوغن اي كسو قيب بشي عروة تن 2023 شركة سومتل سيد هروغو براتيمبا هرمود كو ادي جدا تيليكومنيكيشن كا وحي شركة مانتا هالكن ديكو هايسا ويحوصة سا ادي قلي راهدو دايما ولوغو تلقى لي دومركا هو يوين كا دومركا عرضي دا هبلها جامعة دا ديكتا دومركا اللهم صل على محمد شقية دمرك قرب شوك تاه وطن كديب قصون قضي هذا كان دائما وحلي وحبارسين هاي كنت هذا كده إنترنت كا يك هذا الكا وندون إنه إن هو يده قرب شوك تاه أي كل حريصه عروت هذا أهل كده يير لما قرب هذا ده بقى سأنا قف ضينه شركة صمت الواحد سوا صارت يوم خلاه هذاك عصب وأول بعد sida ogeedeen eSIM ayaan sanadkii hore soo furnay oo nahayn shirkadii u horeysay Soomaaliland ka furta maantana waxaan wadnaa oo Somtel ay tahay shirkadii koobaad ee adeeg la yiraahdo multi MC oo ah numberkaaga Somtel 259 inaad ku isticmaali karto telefoonno fara badan ama device kala duwan oo hadii aad imika saddex moobil aad leedahay isla lambarkii uu aad ku isticmaalayso mid ka mid ah marka hadii aad ku mashquulsan tahay waxa dhacaysa inaad ka kala ka qaban karto oo salaahan adoo WhatsApp-ka qof kala jaatamaya ayaa laga yaabaa in lagu soo garaaco lambarkaagii kale ayaad ka qabanaysaa oo qofkii kale aad kula hadlaysaa shirkadu sidoo kale waxay soo ikhtiraacday oo idin fududaysay in adeegyada salaahan kaydso oo kale oo lagu talagalay dumarka inay ku kaydsan karaan hagbadaha ay ku kaydsan karaan wixii dabiilka uga soo hara course dumarka ganacsatada adeegan kaydso waxa isticmaali kara qof kasta oo ka fikiraya ganacsi yar inuu sameeyo oo lacagtiisa ku kaydsan karo mustaqbalka si uu investment ugu sameeyo ama maalgelin ugu sameeyo waxa sharaf noo ah inaanu sanadkii tobnaad si joogta uga qayb qaadanayno carwada ganacsiga Soomaaliland runtii waxaan halkan ku soo bandhigay maanta adeegyo Dabshil Group ah qaarna ay cusub yihiin kuwana ay yihiin kuwii hore oo aan degdegsiimo iyo fudaydin badan aan ku sameynay waxaan maanta halkan ku soo bandhignay adeegyada Dabshil oo akoonnada free loogu furayo macaamiisha muddada ay carwadu soconayso waxaan u sheegay inay ka faa'iideystaan dhammaan macaamiisha Dabshil sidoo kale waxaan halkan ku fureynaa mastercardkii oo on spot aad ku qaadanayso Dabshil Bank oo isagana qiimihiisii hore lagu furi jiray 50% aan ka daynay marka halkan waxaad keenaysaa mastercardkii oo 50% lagaaga daayay sidoo kale akoonnadii Dabshil oo iyagana free lagu furayo waxaa sidaa halkan Dabshil Group ahaan sidoo kale aan ku soo bandhignay adeega microdahab oo isaguna investment uu qofku ku qaadan karayo ganacsatada yaryar gaar ahaan ay ka heli karayaan carwada dhexdeeda muddo 4 saacadoodana aad ku helaysaa insha Allah investmentka sidoo kale waxaan ku soo bandhignay halkan Dabshil Motors oo ka mid ah iyaduna Dabshil Group oo ku soo kordheen Allahumma salli ala Muhammad Toyota ay ka mid tahay brandska cusub ee shirkadda ku soo biiray gawaadhi cusub oo Hyundai ah oo iyaguna 0 km ay iyaguna muxuu ahaayaan carwada ku soo bandhignay waxaan sidoo kale ku soo bandhignay Dabshil Real Estate oo iyaduna halkan dhowaan insha Allah laga bilaabi doono dhismayaal aad u bilicsan oo la jaan qaadaya dhismayaasha caalamka insha Allah ayaduna halkan ku soo bandhignay waxaan sidoo kale ku soo bandhignay adeegyada Somtel oo ay ka mid yihiin adeega dheeman iyo adeega multisim oo iyaguna cusub waxaan sidoo kale ku soo bandhignay adeega Dabshil
ABI ama EDHAB ABI.